شركان شرايدو سي وذكرة أقابتين وزير كوزارة ضوح برشادة يسانس كبروفيسور ياسين حاتم محمود حير فرطون قدومية حفيز كامتعان كاقرة كالداود أحمد فرح وشركان كوزارة ضوح برشادة عبد قادر محمود شيخ محمد يا قدومية شاقوالة غار كود يسراكيل سراوكات وزارة ضوح برشادة وغهر يا فهيك وزارة ضوح برشادة أيا غريبة مضاشا سيوها حكاها اللي قدومية حفيز كامتحانات كقرك داود أحمد فرح وكور رمي حقها امتحانات كقرك ناي حبارسيين إيا قيباها كالدواني منهجك أو كي من دوني امتحانات كشادي كقرن كو سوفرين ودري والدين تاب سنة كيو هرالة تقالن كجيتي كوان بلوني سنة كان وحوي وسير كوسنا وحول كلوكو سوكرية رمتي وحكمي لا تيينتي مادامو قرن كو أو كدكتي تارجت إن لا تيييو سنة كانو كبلوني إن أنا أرضي دي لكالا ريبو imtixaanka markuu soo baxo saadka war haysaan d ba u badnay maturity gu d iyo c ba average card ee Soomaaliland noqday taasa markaa aad sanadka wasiirku iyadana uga dagaalamay markaa waxaan la isla gartay in waxan maxaa sababaya xafiiska imtixaanadku baaris dheer buu markaa sameeyay sanadkan ardayga xaq u loo keli waa inuu galaaba leeyahay imtixaanka form 4 ee 12kii sano si sharciigu waxa soo dhameystay anagoo ka duulay markaa degreetada wasiirka waxaan markaa u bixinay sanadkan هل كدقة وترحان بحين يتاينتي وحبر الشرة ترحان تاسي وحال لغا ساري يدو كاسو أردقي عن حق أولا حين وينو كلا قرينا وحيبان كلا قرينا يو أردقي تحق أولا حا أيين نسي دينينا من هج بار لو دياريي من هج كو غاسو كليا لغا قادي امتحانك بوكتا لغو قادي يوا بوكتا على مدي سني سو سارو كمبيني غا هيمو يو سارد وحبر الشرة لغا كوا سارد لغو امتحامي بوكتا لغو امتحامي يا مترو كوا فنفور كسانت كارا كوي سانت كورا فنفور كليا نكا قادي امتحانك waye buugta gordon boo timid oo cusbayd kuwan imiku form 3 googi iyo form 4 kibe qaateen labada sano waxaan hayn lagaga qaadiyay imtixaanka waa labada sano ay buugta haysteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saayniska abd qadir maxamuud sheekh maxamuud oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sanadkan wax badan ay ka bedeleen imtixaanadka qaranka isla markaasina ilaaliyaasha imtixaanadku ay noqon doonaan qaar ka duwan kuwii hore imtixaanadku sanadkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo imtixaankii ugu adkaa hadii ilaahay ilaahdo aan ugu talagalnay in aan qishkana ka ilaalino moobilada ka ilaalino wax kasta oo suuragal ah in uu si cadaalad ah u dhaco waxaan waalidiinta iyo ardaydaba u sheegaynaa imtixaanka inaannu adkeyno ugama jeedna inaannu ardaydayda iyo caruurtayda dhibno laakiin waxaan uga jeednaa inaannu tayada waxbarashada kor u qaadno waxaan rabnaa tayadii waxbarashada inaannu soo celino oo wasiirku nagu hoggaamiyo sidii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka dhawaajiyay ardaygu isagoo bisil oo imtixaankiisii dugsiga eerka iyo dugsiga sare ka soo baxay inuu jaamacad haweysan karo waxaan wasaarad ahaan qorsheynay oo wasiirku nagu amray inaannu dhammaan kormeer kasta iyo maamulo kasta oo iskuulka uu joogo iyo macalin kasta iskuulkii uu yaqaanay ardaygu yaqaanay maahay aanu meel kale geyno wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saayniska professor Yasiin Haaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa tilmaamay in sanadkan ay u fadhiisan doonaan in ka badan 82,000 oo arday kuwaasi oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe iyo sare wasiirku waxa uu tilmaamay sanadkan ay kuugu tirada badnaa isla markaasina waxa uu fariin dheer u diray waalidiinta iyo ardayda ka qayb qaadanaysa arrinta la xidhiidha qishka iyo la dagaalankiisa fariimaha kuwa ugu horeeya ee aanu baahinaynaa waxa weeye arday 82,000 inay imtixaanka gelayso oo 18,000 iyo dheeraad ay yihiin kuwa dugsiyada dhexe 10,000 oo dhowdhowna ay yihiin kuwa dugsiyada sare fasalka afraad geliya guud ahaan marka la isu geeyo waa 82,000 iyo dheeraad ardayda imtixaanka gelaysa waxa farinta ugu adag ee aan rabno inaan gudbino waxa weeye in aanan ogolayn ama aad looga shaqeynayo aad looga taxadirayo wixii la oran jiray qishka sidaa daraaddeed ciddii lagu qabto ee joojin weyda inay mutaysan doonto in imtixaanka laga baabi'iyo oo laga kaxiyo ciddii caruurta ku gacan qabata ama ku caawisa ama gacan ku siisa in ay wax qishaana hadduu waalid yahay oo aanu ogaano iyo hadduu macallimiinta yahay iyo hadduu yahay dad kale oo waxaa ku shaqaysta intaba inaanu gacan ku dhigi doono aan lana saamixi doonin maxkamadda la geyn doono laguna xidhi doono k
gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu ka dhawaajiyay waqtiga rasmiga ah ee bilaabmi doonaan imtixaanaadka shahaadiga oo ku beegan bishan aynu ku jirno. Waxaan ogeysiin ku bilaabaya in uu imtixaanku bilaabmi doono bisha aynu ku jirro soddonkeeda. Haddaba waxaanu doonaynaa arrintaasu waa arrin aad u ballaaran, arrin sahlan ma aha. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa madaxda gobollada, hadday tahay barasaabada, hadday tahay guddoomiyaasha degmooyinka, hadday tahay guddoomiyaasha waxbarashada, hadday tahay laamaha dowladda oo dhan, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan